odayaashii iyo wax garadkii iyo heerka tuulada deegaanka Xeero ee dhinaca galbeed kaga toosan magaalada Berbera ayaa maanta soo dhaweeyay dhismayaal iyo horumar ka socda deegaankaasi sidoo kale waxa ay been iyo hadal ka soo yeeray shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankaasi iyagoo amurtaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa hadii aan ahay Cismaan Xasan Jeese heerkii Xeero hadii aan ahay waxaan ku mahadinayaa isukeenka Ilaahay isukeenkeenay Ilaahay baan ku mahadinayaa bare saafkii aan hadii loo taliyay qaybta xil dhibaanadii hadii aan leeyahay odayaashii guurtidii hadii halkaas uu ka keenay Ilaahay baan ku mahadinayaa horumarka Ilaahay noo keenay waanu taageerayna waa ogolahay Ilaahay baa noo keeno nala soo doontay waanu taageerayna waa ku jecelahay wixii wada iyo wixii haddii aan la yidhaahdo maamulkaba waa ku taageerayna waanu leenahay waa horumar na yimi xaasidnimo iyo baaa looma baahna ninkii xaasidnimo wadow waar ka soo qaybgal nimcada xaasidnimada iska daayo inamadan aanu adeer ahayna adeer waan idiin ducaynayaa taana hadii la ku ruuyo xaal baan ku siinay iyadana waan ku soo dhaweynayna iyadana la dhiso raali ayaanu ka nahay heerkuna raali buu ka yahay odayaashuna raali bay ka yihiin in barasaabkan sidaas aanu sheegay kii noo qabsoomi waaye ee hadii la ku ruuyo ama meel kale ka soo duulo ama anaga dhexdeeda odayaash dhexdeeda ha noqde waxa weyn dawladda ayaan gacanta u gelinaa dalkana waa loo siman yahay horumar baanu diyaar u nahay mutacallimiinta aanu nahay nin iska yimaado oo soo duulo halkan idaacadda wax ka sheegsheega oo yidhaahda hadii laygu waa sidan anagu ka aqbali mayno yahay dibeeshii ka soo jeeday Xeero heerka Xeero Cismaan Xasan Jeese waxaan ahay dibeeshii waxba hayaa ka soo jeeday waxaan halkan ka soo dhaweeyay waxqabadka loo qabanayo waan soo dhaweeyaynaa wax allaale wixii waxqabad ah halka imkaat kuwa socda iyo qaar dambeba way soo dhaweeyeenaa inamada yada hadii laba khuubeeyo qash kuwa meel looga soo duulay iyo kuwa inamada yadaba wixii hadii laba khuubeeyo halkaa wax ka dhimay waa duwa laga daba tagayaa waa la dhawaa dhameeyeenaa wanaag baa lagu dhameeyaa waxaan leeyahay mashruuca aw ilmaadeeraday keeneen ee ay iyagu soo hogaamiyeen ee ay keeneen Xeero waan ku mahadnaqaynaa ilmaadeerada iyo mashruuca ay wadaanba horumarka mashruucana waa soo dhaweynaynaa walaalkay Faisal Cabdi Xasan baa keenay oo hogaaminayay waanaan ku garab taagannahay waana wax uu noo soo kordhiyay magaalada yadii uu soo kordhiyay deegaankaba caafimaadkii baan u baahannay iskuulkii waxbarashadii baan u baahannay madaxda noo wadaan ayaan ugu mahadnaqaynaa annaguna waa soo dhaweynayna waxaan leeyahay horumarku haddii uu yimaado waa lagu shukriyaa oo ilaahay lagu mahadiyaa ilaahay baa keenay lama haraatiyo la iska meeriyo waxaan idiin sheegaynaa idina waa laydin iman doonaa iminka waa laydin la joogaa tanna waxbaa ku leediini ha fogaaninay soo dhawaada oo iska day hadalka xun iyo miidiya waxaa marnaysaan waxaa suwa ceeboo dad xanabeed oo joogo waxa isku ahaa wax badan ahay محمد علي دوح تلفزيون عالمي قبل 24 TV مقالة بربرة.